السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kusoo dhawaada janaalka Dr. Xalana Care. Janaalka Dr. Xalana Care waxaad ku baran doontaan barashada daawooyinka. Intaadan baran ka hor barashooyinka daawooyinka, cutubka koowaad ayaan ka bilaabeynaa. Waxaan ku baranaynaa pharmacology. Pharmacology maxaa la dhahaa? Waa cilmi lagu barto waxtarka, waxyeelada, isticmaalka iyo qiyaasta daawada. Erayga pharmacology waxa uu ka kooban yahay laba eray oo kala ah. Pharmaco oo macnihiisu yahay daawo, ology oo macnihiisu yahay barasho. Asal ahaan erayga pharmacology waa eray afka Giriiga ah waxaana loo yaqaanaa pharmacon oo macnihiisu yahay daawo. Erayga drug waa eray ka mid ah Faransa macnihiisu yahay daawo loona aqoon jiray geedihii qalalnay dry herbal. Rondovan Bujam waa shakhsigii ugu horeeyay ee sameeyay goobaha lagu barto cilmiga daawada pharmacology. Goobtaas waxaa taariikh markii ay ahayd la aasaasay 1847 wuxuuna dhashay ninkaas dalka Jarmalka. Pharmacology waxaa loo qaybiyaa laba xaaladood oo waaweyn oo kala ah pharmacokinetics iyo pharmacodynamics. Pharmacodynamics wuxuu ka hadlayaa waxa daawada jirka ay ka qabato. Ugu horeyntii markii ay qofka qaadato daawada jirka, daawadu wuxuu sameeyaa 4 marxaladood oo kala ah. Number 1, xaaladda koowaad waa absorption. Number 2, xaaladda labaad distribution. Number 3, xaaladda saddexaad metabolism. Number 4, xaaladda afraad excretion. Xaaladda koowaad haddaan soo qaadano. Xaaladda koowaad absorption waa habka nuugista daawada ku nuuga dhiiga daawooyinka afka laga qaato ayaa loo isticmaalaa. Taas waa absorption. Waa xaaladda koowaad absorption ee jirka nuugaysa daawada markay jirka soo gasho. Xaaladda labaad distribution waa habka ay daawada u baahanayso jirka waxaana xanibaya dhiiga si uu u baabi'iyo jirka. Waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexaad waxa uu badanaa ku dhacaa beerka waxaana ku dhici karo waxyeelo sida kidney oo ah kelida, lung oo sanbabaha. Metabolism waa hab kiimikeed oo daawada loo dhigayo mid waxtar leh oo active noqonayso waxna qaban karto. Xaaladda saddexaad oo metabolism meeshaas ay nooga hartay. Xaaladda afraad excretion waa qashin saar wuxuuna badanaa ku dhacaa keliyaha meelo kalena wuu ku dhici karaa sida sanbabada. Meeshaas waxaa noogu dhamaaday pharmacokinetics iyo sharaxitaankiisii oo xaaladii koowaad oo pharmacokinetics ahayd. Xaaladda labaad oo u gudbayno pharmacodynamics. Waa maxay pharmacokinetics? Pharmacokinetics waxaa loo qaybiyaa laba eray oo kala ah. Pharmaco oo ah drug, dynamics oo ah ushin ama powerka daawada ay ku dhaqaaqayso. Pharmacodynamics macnihiisu waxa ay daawada sameynaysaa jirka noolaha waxyeelo ama waxtar. Pharmacokinetics waan ka soo hadalnay. Pharmacodynamics waxa kale uu ka hadlaa falalka kiimikeed ee jirka ku dhaco marka daawada la qaato iyo meelaha ay daawada tagayso iyo qaabka ay wax ugu qabanayso. Waxaa jiro waxyaabo saameyn ku yeelan kara awoodda iyo waxtarka daawada waxaana ka mid ah da'da daawada oo daawo kale lala qaato, dooska daawada laga qaatay, jinsiga daawada male ama female, nafaqo dari malnutrition, daawada oo adkaysi yeelato resistance, jiin qaldamay genetic mutation, jiinka oo qaldamo genetic mutation. Waa mahadsantihiin. Waxaa halkaas noogu dhamaaday cashirkiinii koowaad ee barashada daawada pharmacology-ga. Waxaad samaysaan subscribe, like, share and comment. waxaa kaloo heli doontaan fiidiyowgan fiidiyool kale ku duwan insha Allah taala. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.